weydiiyey haddii even ee baxda warbixintan falcelintan dowladda kala kulmi karno. Dabcan markaad joogta muqdisho al-shabaab inay ku xiraama laga yaabaa inay ku dilaanaa ka filanaysaa, laakiin dowladda waa laba nool. Mar daacish, mar nabad sugid, mar shabaab, mar xaalad adag markaad joogta Soomaaliya inaad weli aad muqdishona ku shaqaysid.